ugu magacaabo Somaliland Society Europe oo ay aasaaseen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan qaarada Europe ayaa waxa ay shahaado sharaf gudoonsiyeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Haaji Cali Ahmed iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Ucid Engineer Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraabe labada shakhsiyo ay sheegeen inay qaranka kaalin muhiim ah kaga jiraan isla markaasina ay u garteen inay shahaadan sharaftan gudoonsiyaan ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Ahmed Jaamac Hayd oo kamid ah ururkaasi isla markaasina afka ururkaasi ku hadlayay hadaladiisina waxaa kamid ahaa anuu waxaan ka socdaa ururka Somaliland Society Europe oo ah organization aad u weyn oo ka jira Europe oo dhan marka qaybta Ingiriiska aanu ka socdaa magacaygu waa Ahmed Iran Jaamac Hayd inta badan waxyaabahan qabanaa waxa weeyaan waa adeegyada bulshada noocyo doonta baa noqoto inta badan qadiyada Soomaaliland iyadoon horeyna awood u dhaxaxeega marka waxyaabo aad u fara badan oo hadaan mid laba idin ka tilmaamo ay ka mid tahay sidii aanu Soomaaliland wadan jira oo dunida ka tirsan uu noqon lahaa kaasi waa awood u dhaxaxeega ururku ka duulo waa ururka kaliyata ee laga midaysan yahay dadka aan lahayn waa ururka kaliyata ee inshaallah toshay aan ahayn ee cid waliba ay ka dhex muuqato si dimuqraadiya oo transparent ah la isugu wareejiyay xilka gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada mas'uul waa Aadan Haaji Cali Ahmed gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Ucid Engineer Faisal Cali Hussein hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa mar labaadkan waxaan aad uga mahadnaqaynaa forumka ama ururka Somaliland Society in Europe oo ah urur aad u weyn oo reer Soomaaliland leeyihiin oo Yurub ka jira iyagoo oo aan waxba eegin iyagoo halkaa Yurub fadhiya oo kala wada duwan oo qiimeyntooda institutionkooda leh inay garteen inay sharaf siiyaan maxkamadda sare waayo anigu waxaan matalayaa garsoorkan matalayaa marka wax shaqsiya maaha inay u garteen waxqabadka ay hay-adda garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu hoggaaminayo ay wax fiican Soomaaliland u hayaan marka taa anigu ku matalaya dhammaan hawlwadeennada ka shaqeeya ee nooc kasta leh oo iyagu shaqada fiican qabta oo naftooda u hura oo duruuf adag ku shaqeeya oo waddanka koona ilaa koona jooga anoo dadka afkooda ku hadlaya waxaan uga mahadnaqaynaa shahaadada ay noo garteen ay hay-adda garsoorka u garteen ay dadkeega u ballaaran ee baaxad leh saddexdii rukun ee qaranka mid ka mid ah ay u soo jeediyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waa ku mahadsan tihiin waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Axmed Ibraahim Jaamac oo ka socda Somaliland Society Europe aad iyo aad baan u mahadsan tihiin insha allah tacaala Somaliland will survive insha allah tacaala Somaliland waxay noqon doontaa economic powerhouse cadaalad ku shaqayn doonta waxa aynu ku wadi karnaa waxa weeye laa ilaaha illaa muxamed rasuulullah kalimada tawxiidka ayuu meel cadaalad lagu heli karaa oo qabyaa laga tagaa calanka soomaaliya ugu yaala calanka ucidda ku yaala insha allah taa labada isla doonaa insha allah waxaan heli doonaa insha allah wixii dreamkii dadkeena insha allah tacaala axmed aad iyo aad u mahadsantahay